bal ugu yaraan adigoo naftaada ixtiraamaya ha ku dhaqmin waxyaabaha qaar oo sharaftii karaamadaba kaa qaadaya adigoo nool dad fara badani iyagoo dhintay ayaa haddana jiraan oo had iyo jeer la xusaa dadna iyagoo nool ayaa la yasaa oo magacooda iyo muuqoodaba laga dhuuntaa saaxiib waxaa kaa codsanayaa intaynan muuqaalkeena u gudagelin inaad ku soo birtid boggeenan waad floylaag tirahayd haddaad ku cusub tahay sidoo kalena haddii aad dhanka youtube iga daawanaysidna subscribe ha ilaawin maalin walba maya ku casasiyaa subscribe ha ilaawin sidoo kale muuqaalkan waxaad la wadaagtaa kumanaan asxaab ah kumanaan walaal ah saddexdan habdhaqan run ahaantii waxay ilaalin doonaan qofnimadaada iyo qiimahaaga micnaha inaad ku dhaqantid at least waxaad ku noolaan doontaa nolol karaamo iyo sharaf leh taas beddelkeeda haddii aad ilaalin weydo habdhaqanadani waxaad noqon doontaa qof aan karaamo iyo sharaf toona bulshada dhexdeeda ku lahayn taas oo micnaheedu tahay fadlan ilaali qofnimadaada iyo jiritaankaaga dad fara badani iyagoo dhintay ayaa haddana jiraan oo had iyo jeer la xusaa dadna iyagoo nool ayaa la yasaa oo magacooda iyo muuqoodaba laga dhuuntaa sababtu wax kale ma ahan waa habdhaqanka qofkaasi bini'aadamku la yimi taasoo qiimano u yeeli kartaa sidoo kalena qiimihiisa ka qaadi karta rabbi subxaanahu watacaala wuxuu naga dhigay makhluuqaadka kuwa uu qiimaha iyo sharafta badan laakiinse nasiib xumo dadka qaar iyaga ayaa gacmahooda iskaga qaada qiimahaas iyo sharaftaas kow intaad nooshahay abidka marnaba ha yeelin in lagu liido ama lagu qiimo tiro waxaa iska caadi ah dadka qaar inay dadka liidaan iyagoo madal weyn la fadhiyo ama dad fara badan ay ka agdhow yihiin iyagoo ku jejeysaya ama xumaan u tirinaya waxyaabahan wanaagsanayn haddii aad tahay qofnimadiisu ay aad u weyn tahay jiritaankiisana aad u ilaaliya taas ha yeelin xitaa haddii wax lagugu siinayo weligaa ha yeelin waa mid ka mid a caqaa'idda rabbi subxaana watacaala ku siiyey ay mudan tahay inaad ilaaliso weligaa qofna ha ka yeelin in lagu liido oo qiimahaaga uu hoosu dhigo taas adiga ayaa gacantaada ku haysan kara noqo qof qiimo leh ha ka qaybgelin madal ama meel aan lagugu marti qaadin micnaheedu ma ahan inay xumaan tahay balse ugu yaraan waa inaad naftaada ixtiraamaysid sidoo kalena aad ixtiraamaysid qofka martiqaadka wada micnaha waxaa laga yaabaa inuu wax ku xisaabtamayo ama ay tira ay tahay wuxuu go'aaminayo balse laakiin adigoo naftaada ixtiraamaya fadlan ha ka qaybgelin meel aan lagugu marti qaadin ugu yaraan waxaad ixtiraamaysaa naftaada iyo jiritaankaaga taasi ma ahan cuqdad balse laakiin waa ixtiraamtii ugu weyneyd ee qof bini'aadan naftiisa siiyo baryada badan iska ilaali ugu yaraan haddii aad tan ku dhaqanto waxaad ixtiraamaysaa naftaada soomaalidu horay waxay u tiri baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaa sababtu waxay tahay dadka bini'aadamku xitaa haddii ay wax ay ku siiyaan ay hayaan ma jecla had iyo jeer inaad baratid taas beddelkeeda ugu yaraan adiga ayaa naftaada wax taraya haddaad noqotid qof afgaaban oo qofna wax weydiisan waxaad noqonaysaa qof bini'aadamka ka asturan qof kastaana wuxuu kuu gartaa waa gaar laakiinse baryada badan xitaa qofka kugu dhow nolosha ayaa kugu nici doona noqo qof qiimihiisa ilaaliya noqo qof bini'aadamnimadiisa ilaaliya noqo qof jiritaankiisa ilaaliya waxaa run ahaantii hubaa inay kuwanay ku caawin doonaan sidoo kalena ay jiraan qodobo kale ood qofnimadaada ku ilaashan karto noqo qof mar walba dadka bini'aadamka ka asturan